بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا مروين دعالة أدونك مال والبو أتكجوك تعان كسور دوادة ورباهين تكوباو دي ساوثن ميديا كوبرايشن أو لوصو قابي اس ام سي مر والبنا أتكاشان ورك حقيقوين كاه وقدم بنتي دي قدي رسمي قاهايد ايا لغاها للاصو قلاي دي قب مردنا نمانكي ميدوغ يورب لدي جري إيجاد مانتي وي شيرين مغالا دا مقدشو وحي سود جيين أنك إلاي أمر دنبه وحل عقا أما عاوين أه أن دولة الصومالي أوهاي نو مجرتو بها سما هاي نو كو مدحوينا الصومالي مدنى حسن شيخ محمود قدر بو أسعداء قدرنا نقال إنو كيلا مو إكا سبب تايتهاي قدر وحي وحكو دي بيسا accountability إمارات كنفس الديسي أو اسكو هاللينا حدير رير قلبات كا اي ديدان نقال إن لسي الدولة دا حسن مدي بيكر العق محايا لي accountability أي اللو باهاي هاي سعودي وحاد اكتهين أو العقا اسكا دي بجري نفس الديسي مصر وأوكا غوستي مدبل كورة واشنطن بوست أيا صقري أم نيويورك واد أركتين وحيدا أنو حين دي بينو وح accountability له إسل حساب تن له أيام وح كدي بينا لكن معنيه إسكبحن سيدي أول عربت وح كدي دي بجرتي ويدا ما تيدهن مدحوينا الصومالي هذا مركي وتجه قدر مركو الصون نقدو حدونية إن دياردة إيربورك فردده وقبصده أدن عبد وسعودي قدوف بيسو رادينا يا وانا مال مصر أو مصر أه أو إيوغو ماشا إي جيستين سي سي ماشا جيستي سو سعودي قصوما جيسن أي بيسا وديدين صومالي وركا الحقود جوغا مركا بحاشا الباب دي ودنا سو حدمي نمان كان حقيا لغا راعي مركا حقيا لغا راعي وحاب بسنا وحلا يرادو public financial system أياد بسنا برنامج أما management public financial management مارينتا لعاكت فران اي ددويني اي دقالها وحاب بسي محمد عبد الله فرماجة دولة ديسي سي الدوية دا كالما اللوغة حلو دولة الصومالية وحالسين جري الدنيا معنى الدونكو وضن والبحو ديباي مركي هوري ويشيرين وحاليري وضن والحمد ديباها فرماجي وحي دهن وحي نماشا يكون بحين ادينك اجيدة اسل حساب تنلي وضن والبا هل ميل كسو شبا هل كميل او كسو شبتان بانجي قاسي isla xisaabtankaasi wadan walba wax dhiiba wuxuu haystaa password isagoo jooga Kenya isagoo jooga Canada isagoo jooga Australia isagoo jooga meesho ka arkay shilinki baxa iyo meesho ka bax ku baxay iyo waxa lagu qabtay horta macni deyn cafintaan soo dhawaatay dawladdi farmaajo ay ka shaqeysay financial macni public financial management ayuu sameeyay farmaajo تاسا لغو آميني يعني لعاقان كسي وحاد دونتت كسا مي ماهن لعاق تا دولة دان مركي ديبتو ماشا اي كشو بيسو اوتوماتيك انتاي تاي مركي كسو لعايسو كوه كالوردن وي اركايان سيدو كلا ماشا اي كو بحايسو كوه كالوردن وي اركايان شلين هال سنتي ماشا كو بحاي وي اللو اقيا يو دو اللو اقيا هيبا هدانا حساب بيش مركي دماتا اي سو قد بيان That's why farmaajo markuu joogay 20 iyo 5 bisha markay tahay 72 mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha dawladda uu siinay nadiif ay ahaayeen waa la aaminay yaani wax mugdi lagu goosgoosanayo maan afrikaanka mugdi baa lagu yaqaan ma ahay nadiif iyo arag adiga askariga lacagtiisa markay u dhacayso lambarkiisi magaciisi kor laga jeeda kor laga arka hadana saas ay tahay farmaajo markuu joogay maxaa macni la siin jiray بقول كي بس ديتن فرماج إساقا إسكا ديباي عشورتا إيو معنى وحو أقاد قادو
labaatan baa lagu kabaayay iyadoo Rwanda oo horumartay oo dowlad ah boqolkiiba lixdan hee la kabo boqolkiiba afartan iska dhiibto fiiriya lixdanaa la kabaa dowladdii farmaajona boqolkiiba sideetan ay iska dhiibaysay labaatanaa la kabaay si la mid ah hadda yurubtan marka la joogo familka hadduu shaqaysanayo uusan isbixin karin waxaa la leeyahay imisaa ku soo gasha intaas okay kuwa kaalmada socialka waxay dhahayaan intaasaan kugu kabnay intaas haddaa la timaaday laakiin xisaab waa inaa keentaa mikrofonka maa qaldan mikrofonka mikrofonka hadduu qalday waa saxayna hadda ma fahmaysaa hadda waa fahamtay waxaan u malaynayaa hadda waa fahamtay wixii cilada waa bixinaynaa si fudud insha allah okay hadda waad imaqlaysaan yacni qaxootiga socialka intaasaan la imaaday uu qoysku leeyahay xisaabuu keeni intaasaan soo shaqaystay intaasaa iga dhiman iikab waa la kabaaya sidaas oo kale dowladda soomaaliya boqolkiiba sideetan uu la imaanayay farmaajo wuu dadaalay isagoo burbursan boqolkiiba sideetan inuu maareeyo shaqaalaha dowladda aad buu u dadaalay xasan maxaa cabdilaahi farmaajo in that point nimankan marka meeshii la rabay inay iswadaan boqolkiiba sideetan iyo shaqadii loo qabtay inay kusii socdaan la rabay maxay sameeyeen fagtii horeba 72 milyan meeshay marta lama yaqaanin madaxweynaha soomaaliya ay ku maqan tahay xasan sheekh maxamuud wuu ii jeedaa hadda macnihii daniya saasa maamul goboleeda saasa waa la leeyahay laakiin eed iyaga dusha ka saaran ayay rabaan ma arkaysa meel kale inay saaraan qaraca ka yeeraysa war aniga macnihii baalka igu fiicayaad 27 milyan madaxweynaha soomaaliya wuxuu taagaya safar bay ku baxday qaraca ka yeeraysa laleey wuu shanqaraya haye mikrofonka hello mikrofonka ma fiicna laleey what should I do mikrofonka codkayga ma saxna jururuq baa ku jirta waayahay shucaaca ku furan bal haddana mikrofon kalaan u guuri doonaa insha allah haddii ilaahay uu ka raali noqdo kan waa ka baxaynaa mikrofon kalaan tegaynaa raalli ahaada iska dan mikrofon kalaan aadayna si haddii cilladkaysimaado mid kale aanu aadna awalaan ka tashanay waxaan u malaynaa hadda waad imaqlaysaan dood kama taagna hadda codkuu fiicaya soomaan weli wax yar ma dhici karto hadda nadiif waay nadiif waay hadda maba dhici kartaba hadda nadiifa codka anaa ogba intaan ka arkaa intaan ka arkaayaa okay 72 milyan oo dollar ayaa maqnaatay madaxweynaha wuxuu yidhi meel ku sheeg marka la yidhi safar bay ku baxday sidee 72 milyan safar ugu bixi kartaa saaxiib nama marayso haddaba haddii wejigii ugu horreeyey aa ku fashilanteen dayn cafintiina dibaa loo dhigay kabkiina waa idinkaga baxnaa la yidhi marka wax laydinkuma aamini karo weji wax laydinku aamini kara keena markaasay iska daba wareegtay markay iska daba wareegtay dalkayga markay iska daba wareegayso ay dharqaan dhabanayso dayn aan qaadanno waxaa loo ordaayey macnihii kuwaanaa ku maqan
كبكي يا لوايي بلايين إن لقاطو ضدك لغو بربريو دارانا لغو ديستو لغو مولايستو وحير قراعة كجر تالي لي What's going on? يا قراعة ما كجر تولي حام حاقل دان مانت لما يو فايري ساجر مركاس هدي انت سعود كيغا نظيف وصنع هين حالدو واي هده هده وايا لعقتي عفين تيدا ساسي نغطي كبكي ويا لغوستي هدبا شروضي كسور دلالة ليري فرماج ايو شقدي اي هايين وحاكمي دها مصغ ماسوخ إني لدى قالمان إن ماركي سيمعني دقالاه كرة يوسو قادان تايدا إني سرريسيان هانتي دورك قوت إن مد الأمين كرو يهي قبرات أولا شقداسي هانتي دورك قوت إن الأمين كرو يهي شروضة معني دورة أفر شروضات بأقوويني ترسبارنسي isla xisaabtan mugdi ku qalasho aan ku jirin that's why madaxweynaha Soomaaliya markuu soo dhawaaqay maanta ugu dambeeyay uu leeyahay golaha wasiirada fadhigooda la dagaalanka musuqmaasuqa waan hanbaliyeynayna wax kale lama hayo marka lacagta deyn cafinti intoo deyn la qaato Soomaaliya lagu dili lahaana wala soo qaadan waayay deynkii la soo qaato lacagtii kale ee kabka Soomaaliya lagu kabi jiray waxna inay la timaado wixii ka dhimana lagu kabo dawladda ay isbixisana waxa weey waa laga goostay inta waxa ku darsataa qadar hadii la aado dhururuq ma soo siinayso iyadoo shuruudaha aanu fulin imaaraadka nafsadiisi beesha caalamku waxay diiday haduu siiyo dambiil u noqonaya sa Saudiga hadda Masar lacagtii ka goostay oo yiri wax accountability ay keen marka Hassan Sheikh Mahamud xisaabtiisa meeshaas ay maraysa haddaba nimankan maanta Hassan Sheikh Mahamud qoraal gaaban baa la sameeyay isbaaristiyal aan aqoon lahayn way saasan dhahay aniga qoliyahan kalena waxay ahaayeen ma fi aqoon leh murugay iyo macluul hadda qormadan ayaan fiirin doonaa madaxweynaha Soomaaliya qormadan xataa af Soomaaligeeda iyo qibrad yarideeda quotationka ayaan eegaynaa inaysan aqoon badan lahayn madaxweyne Hassan Sheikh Mahamud oo soo dhaweeyay qaraarka golaha wasiirada ee xoojinta hufnaanta maamul iyo maaliyadeed ee dalka joogsi ma leh joogsi waad ogtihiin iskuulaadka marka laydin dhig macnay joogsi hakad waxaas waa macnay joogsi male waa dowlad dhan beejkeeda villa Soomaaliya protokolkii dhamaa waaye wiilkiisa u soo qoray markaasuu ku leeyahay golo wasiiraha shiray Muqdisho Maajo aa lagu soo qoray 12 hakad 2023 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Mahamud waxa uu soo dhaweyna lagu qoray waxa uu soo dhaweynaya Soomaa ahayn af maxaagi dhexe ee mudug central government macni la isticmaali jiray waxa uu soo dhaweynaya ama in af may lagu qoro ama in af maxaaga dhexe ee iskuulaadka lagu qoro Soomaa ahayn waxa lagu qoray waxa uu soo dhaweyna haye qaraarka ay maanta ku ansixiyeen golaha wasiiradu ala yiri laba raac mana la garaad ma xarfaha laba laabmaa loo isticmaalaa wasiirada hal raac waay golaha wasiirada ala yiri kow laba raac golaha waxaa laga dhigay xaraf weyn gaada magac gaar ah ayaana macnihii lagu bilaabaa xarafka weyn sida caadada ay tahay iyo qormo bilaabanaysa waayahay qaraarkana xaraf caadi waay magac gaara maahan xasan haddii la qoraayo xaq weyn waay laakiin qaraar macnihii waa eray iska caadiya qaada in la yareeyaal rabay
waxay dhahayn qaraar weyn ay ka dhigeen si fiican loo arkamiya way qaraarka ay maanta ku ansixiyeen golaha xafiisyada dawliga Yurub iyo America hadii xaraf ay qaladid sidii ay ka tagtid oo lagu ganaaxayo ama lagu soo celin oo ogtiin ama tixgelin ma waqadaada golaha wasiirada bismillaahi raxmaan raxiim shirkooda inay dhahanayayd shirkooda toddobaad laha kaas oo ku salaysan adkaynta tallaabooyinka lagu xaqiijinayo hufnaanta hannaanka maaliyad midaan la gashado soomaahin oo kubadda lagu dheelo maaliyadda meeshii ahayd laba da xarfihii laba laabmaa waay waxbaan u sheegayna waa caawinaynaa laba da meeshii ahayd hal da ay ka dhigan maaliyada kubadda lagu dheelo waayahay maaliyadda iyo tayo soorka shaqaalaha si looga hortago musuqa loona taabo geliyo taabsigiya iyaga macnaheedu maskaxdooda ku xaniban wali taabsi wax taabsasho loo taabo geliyo la taabto waayahay wallaahi billaahi caruurteyda xataa waxaan ma qorayaan waayahay loo taabo geliyo xafiisyo dawladeed kaanama see weeyaa la iska dhigaa daarood miya xafiisyo dawladeed oo u shaqeeya haye dalka iyo dadka diinta kuma jirta miya waxaa la leeyahay fayras ay soo fureen qaraarka qaada waa okay xaraf bilowday waay waa la weyneeyey golahana waa la weyneeyey magac gaara miya lama yaqaan xasan ha la weydiiyo way qaraarka golaha wasiiradu waxaa buu ahay laba a waay wa axa a waxaa uu ayaa laga rabay waxa uu bismillaahi raxmaan raxiim waxa uu adkaynayaa mooryaanimo waay qoraal caadiya maankana adkaynayaa hakad soona rogayaa halbeegyo la tacaalaya howlaha arlada war hawlaha soo ma ahayn howlaha hadhowdii markuu wuxuu dhigi rabaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ku dhaa howlaha howli way dambaysaa marka hoy lagula galo waayahay armaa ku dhiiqootaan meesha waa dhiiqadii rasmiga ahayd waxay dhaheen waxay dhaheen la tacaalaya howlaha muhiimka ah hakad daah furnaanta iyo isla xisaabtanka hakad iyadoo lasoo bandhigayo hantida mas-uuliyiinta talow laxan may saarayaan hees may ka dhigi rabaan waayaabe waayaa waxay dhaheen mas-uuliyiinta haye qaranka hakad la kobcinayo awoodda hirgelinta lana ballaarinayo shaqaalaynta ku dhisan tayo soorka af soomaaligii bila soomaaliya wuxuu noqday buurtii qaafado fulay way quotationa lasoo qaatay qorma bilaabanaysa ma qof baa laga wariyey abu hureyre maa wariyey lama yaqaan la dagaalanka musuqu ma aha keliya waajib aqlaaqi ah
كوتيشن كان هوري لبدان فاصله كر محاوى هذا المعني قف يري مرك لا سو قادناي صحافه ساسا انا لو بري انتو كيمده كوتيشن كان واي كوتيشن ولا لبا فاصله لا دغالنك مسوق ما اها كليه واجب اخلاقي وشكرك بانجوش صوماليا شكرك بانجوش انجلش هداي وحكو قرايين مركي بدبادا قران اي هايين هدا وا شكرك بانجوش صوماليا هوايبا صوماليا اساسكي ان مكان وايا سجو مخا لوغه شيغاي واخ وايا اي وخا او حكت هي سيدو كلي حكت حكت بدلا اسبار اسباردي او لوبيل اسباري ديغت وايا اخلاقي حكت اسبارو اي وخا او حكت اسبارو sidoo kale hakad macni baabuurti isbaarada lugta hore ay kaga jirtay kan dambana labadaba lacag laga rabo miya halbeeg u yahay Soomaaliya kunan kunolaato halawa laba xarfa lama gara xarfa laba laba ka dhigan kunolaato bismillaahir rahmaanir arabka ku dhigi kuwan kunolaata horumar waara hakad isbaaro cadaalad aydeen cadaalad haday cadaalad laba daaway cadaalad horta dawladda xasan meesha sa ka aragtan cadaalad iyo sinaan joogsi sidaas daradid way waa qaadanay waxaan naga go'an inaan dhisno hanaan dah furan hakad isla xisaabtan leh oo u adeega shacabka Soomaaliyeed ay ku qoreen shacabka Soomaaliyeed ayaan rabay banka ma sheegay haday ka tiraan screenshot waa ka qaatay already meesha Soomaaliyeeda laba sa laba o ma laba a la i ya laba e daway war ma talaad ba soo qor waxan Soomaaliyeed goormeel la qoray far Soomaaliga 1972 Soomaa maxaaga ko haddana inta waxaan noogu qoran 2023 Soomaaliyeed adigu magacaaga ma tagaana Soomaaliyeed Soomaaliyeed marka la yiri quotation lagu xiray joogsina male quotationka cid laga wariyayna male wayay wixii faafahin ah ehmay isaga qortaan wixii faafahin ah fadlan kala xiriir Abdi Kadir Ali Dige lagu qoray Abdi Kadir Ali Dige wa xafiiska jamhuuriyad Soomaaliya Abdi Kadir Ali Dige maashil ra Abdi Kadir Ali Dige in lagu qoro Abdi Kadir wa a a ba da i ya a a da i ra wa mu Abdi Kadir Ali na wa a a la i dige da i ga e y waxay ku qoreen wixii faafayna kala xariir Abdi Kadir Ali Dige kala hidid waaye xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka soo taas aad ay u xifdiyeen way fiicayeen meeshaas email media@presidency.gov.so twitter The Villa Somalia. Hayee. Hadoodi waxay dhig doontaan macallinka lugay waxbu dulmiyi waa kan qormada. Marka dawladda noocay tahay meeshaas ka aragtaan. Dawlad qormadeeda protocol ahaan sidaas ah maxaad moodaa marka? Dawladdi dhameyd. ilaahi baan idinku dhaarinay farmaajo markuu joogay ka waran qodbaynta yaa macnaheedu nuqdada jumladda halbeega
af Soomaaliga la adeegsanayo mid macnihi aan xanaf lahayn. Qormada waa liqe. Nimankii farmaajo markuu joogay meesha joogay af Soomaaliga ay qorayaan Ingiriis la aadi mayne horta. Af Soomaaliga ay qorayaan jumladda booskeeda macnihi xarafka weyn, xarafka yar, magaca gaarka ah, quotationka macnihi waxa loo yaqaano macnihi faasilada labada ah, xigashada macnihi qodbeynta, xiridda, guntidda, gunid macnihi gunad u samaynta waxaasoo dhan qatar ahayn. Kaasa wuxuu ku leeyahay raxaweyn waa Oromo. Ka sheekay adiga way qoraalkan laxankiisa waan aragnay. Abdulkadir kala xiriir baa lagu yiray Abdulkadir Ali Dige, kala xiriir Abdulkadir Ali Dige, kaasaa kala xiriiray. Af Soomaaliga qaranka Soomaaliya Abdulkadir Ali Dige ayaad kala xiriireysaa? Wayay qodobkaas isagaa waanu fahmnay. Haddaba walaalayaal, ugu dambeyntii dowladdii Soomaaliya meeshaasay madhay Puntland iyo Somaliland. Marka Puntland hadday maqlayaan waa lagu soo maqan yahay, hadday maqlayaan Puntland waa lagu soo maqan yahay, bug bacdeeda yeeri doonta, ani waxba qarin maayo. Puntland, Puntland waa lagu soo maqan yahay, dad baa lacaga loo soo dhiibay oo deegaanka ka soo jeeda. Dagaalkana waxaa ka wakiila dadka gudaha jooga oo deegaanka ah, kuwa lasoo diray qaarkood ma tegi karaan dani uu dili, qaarna wayba joogaan gudaha. Hadda goormee lagu dhufan rabaa? Horta Puntland waxaa ka hormari doonta Somaliland sida qorshaha u degsan sirta aan idin siinayno. Waa ka dhab Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland way burburaysaa, kaftan ha u qaadanin adiga, dhab u qaado. Laakiin Soomaaliland baa ka horeysa haddii makrigooda Ilaahay aanu jabini, hadduu Ilaahay jabiyo oo wax gaara. Sabab doorashada Puntland waxay ku beegan tahay haddaan wax laga bedelin January mandate-ka Saciid Cabdullaahi Deni January inuu yahay baan rajaynaya soo socota. Doorashadaasi ayaa lagu gaadi rabaa. Sujuuddan ku gaadaynaa ay dhaheen baa la yiri kuwii oo sacuudiga tarxiilka Soomaalidii. Doorashadaasi meesha macnihi laga geli doono waay Puntland. Waa doorasho dhacday oo xor ah iyo ma ahan, bacda meeshaasay ka bilaaban doontaa. Laakiin waxaa ka horeysa Soomaaliland. Soomaaliland iyadana waxa weeye afkii bay qabsatay, dhaqaale ma jiro. Waa kan hadda maxkamadaha la leeyahay, maxkamadda qofkii yimaada 4 million oo Soomaaliland waa inuu diraa. Waa imisa dollar ahaan? Haddii 4 million oo shilinka Soomaaliland aadan wadin, dacwadaada ma la qabanayo, haddii lagu dilay iyo haddaa wax dishayba. Horta ma arkaysa macnihii meeshaasi dhaqaale darraa ka jirta. Wixii oo dhan waa la googooyey, dhaqaale ma jiro. Dhaqaalahan la gooyey xitaa macnihii maamul goboleedyada loogu talagalay in lagu diro Xasan Sheekh Maxamuud si ay u ridaan ama ay ula dagaalamaan, oo maamul goboleedyada wuxuudana siismo gooni loo siinaya, awal halbanke baa lagu ridi jiray, iyadana hadda ayay ka baaran degayaan say u maarayn lahaayeen. Marka Soomaaliland ayaa horeysa sida qorshaha u degsan. Ogow, aniga garantiya kuma siin karo, wax way ka dhacayaan, boqolkii boqol ma ku dhahayo, ma ka dhacayaana kuma dhahayo. Laakiin shaxda Villa Soomaaliya taalla iyo sida wax loo diyaariyey iyo wax la karkarinayaan kaaga sheekeynaya. Waxaa hormarsan Soomaaliland kow in xabadda ay ka dhex bilaabato, qaraxyada ay ka bilowdaan, markaas kadib Puntland la raaciyo. Qorshuhu waa sidaasi. Dagaalkana ma daba yara, waa uu daba dheer yahay. Puntland doorashada ayaa lagula gaadayaa iyada. Niman Ciise Maxamuud ah lacag way soo qaateen, haddaama kuu sheegaa. Niman Cusmaan Maxamuud ah beesa ma soo qaadan, laakiin iskooday u dagaalami doonaan iyagana.
kuwa kalena way la jireen intaan ogahay hebel hebel inaan ku dhaha macna badan ma samaynayso hadda ma fahmaysaa laakiin ciise maxamuud rag ah waxa weeye waa la soo cabeeyey lacagna waa loo soo dhiibay oo puntland ka soo jeeda marka puntlanta maxamuud sale baan keliya madaxweyne ka noqonaya mi horta iyaga idinka le maa isku warwareejinaya xisbiyada idinka le miya baasha dad kale siiyano sidaasina way taagan tahay okay cusmaan maxamuud gudahooda ilaa iyo hadda iyagu xiriir lama lahan xasan sheekh maxamuud iyo dowladda damujadiid balse laakiin iskooday u dagaalami doonaan sidii boosaaso marka qorshuhu waa halis sheekadu ma arkaysa ma sahlana haddii hadalkeena aa fududaysataanna maalin aan maanta ahayn waad ogaan doontaan waxaan rajaynayaa laakiin ummaddaasi deggan ee deggan somalilan iyo puntlandba inay badbaadaan waa walaalaheena soomaaliyeed si kastoo siyaasadda loogu kala aragti duwan yahay haddana qax annaga macnihi annagaa qaxnay waa la wada ogyahay natiijada ka dhalan karta soomaaliya oo dhan hadday isku dardarsanto iyadoo sicir barar uu jiro ma fiicna marka walba haddii meel ay gubanayso meesha kale in ay macnihi loo baxsadaa la qaatay laakiin meel walba inay gubataa ma fiicna damujadiid marka waxaa ka dhab ah in meel walba ay qaraxdo macnihi ama macnihi waan doogi ama waan dacaroon wey waxaan rabaa inaan u noqdo xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisi lacag ma hayaan daanadaanay dheelayaan albaabadii oo dhanaa ka soo xirmay sida aan kuu sheegay midooda yurub maanta ugu dambaysay shilin kuuma haynaa la yidhi wixii aan kugu kabi jirnay ma ku siinayno ilaa iyo amar dambe bangiga adduunka dayn cafintan lagu qaylinayo xagga iska dhig 72 milyan meel soo saar diyaaradan ku fuulay diyaarad yaa kuu dirsaday 72 milyan diyaarad saa ugu fuushay hal sano meel kusoo sheeg transparency meeshay ku baxda sheeg aniga marka waxaan idii sheegay qolyahan damuljadiid bisha lixaad wixii ka dambeeyay lacag male intaasi qalinkii farmaajo iyo qalinkii beyle ayaa lagu socday marka janisaa soo maray laakiin tuka nasiib uu leeyahay caanaha nasiib uu ku cabba male waay nasiibka ay heleen waxa weeye dowlad dhammaystiran isku fadhida waxba aan ka maqnayn ayaa nimankan gacanta loo geliyay keliya dhaqaajiyaa la yidhi dowladdii ma arkaysa macnihi gacanta loo geliyey way ku tunteen 72 milyanaa lagu tijaabiyey 72 milyan ayayba ku ceeboobeenba markaasaa waxay soo dhejiyeen saaxiibayaal dayn cafinta maamul goboleedyadaana hortaagan si aan dayn kale usoo qaadanno oo aan idinku burburino markaasaa masaajidadii gantaalo laga soo rakibanaya markaasuu kuu rakibaya maantoo dhan waarikow baa laga soo macnihi qaylisiinaya wiishkaana ku yeeray marka dowladdii wax ma hayaan microfon kasiko maxaa aniga waa aniga maanta waa lay haystaabe microfonka mayo saana ahana aniga saana iron waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ciidamadii kasoo jeeday digil iyo mirifle ee joogay gobollada dhexe iyagana go-aan waxay ku gaareen inay kasoo baxaan furimaha weliba ma qarsanin waxay dhaheen shabeellada hoose bakool iyo bay baa noo ballan ah haddii dhulkeenna isbaaro aad dhiganaysaan isla markaana aad doonaysaan in macnihi dhulkiina aan idiin xorayn horta macnihi waxa gobolladaasi way ka dagaalamaya lalahaa ilaan hawiye waxa ilaalinaya digli mirifley ahaayeen wixii xisaabta hadday soo baxday mogta macnihi hawiye waxa ilaalinayay oo ma arkaysa macnihi dadka shabaabaan la dirinay macawuusley reer hebel lalahaa waxa la baabi'inayay walaalayaal horta caruurta inay ahaayeen qodobkaas isagaa inaan ogaano waay muuqaal baan idin tusi doonaa haddii ilaahay uu ka raalli noqdo oo aan rabo inaan idinla wadaago muuqaalkaasi waxa weeye waa digil iyo mirifle waxaa intaas sii dheer damujadiid wareerka ay wareereen maantay waxay qaldeen bishii lagu jiro hadda bishee lagu jiraa maanta golaha wasiirada afhayeenkooda markuu hadlayay bishii maarsuu yidhi bishii saddexaad ayaan ku jirnaa uu yidhi waa kan beenka ma sheegaayo hadda bishii shanaad soo laguma jiro golihii wasiirada maanta kulmay bishii wuxuu yidhi taariikhda meeqa waayo isagaa noo sheegaya shirkiisii todobaadlaha ee maanta oo khamiisa
oo ku soo saaray qaraar muhiim ah kaasi oo ku saabsan adkeynta iyo hufnaanta maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka haye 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 taariikhda noo sheegay aniga meel haye taariikhda bismillaahir rahmaanir rahiim taariikhda golaha wasiirada ee taariikhdu wuxuu leeyahay bishii saddexaad 2023 war ma la walaalay sheega dee bishii saddexaad maan ku jirnaa shilin lama hayo waa la wareeray wa anaa ku dhahay ha haddaydan macalinka hore lugayo ku riyoonin been baan idiin sheegay ku soo qarweysaan biidnillaahi baari bishii saddexaad aan ku jirnaa idheen etoobiyaan maqlaayay dhowr sano iska jartay hadda marka iyagu 2 bilood iska jareen 2 bilood mushaarka aan la dhihin 2 bilood mushaarka aanay dhiibin ayay iska jareen malaha dhegaysana digli mirifle wiil geesiya ka hadlaya wiil geesiya ka hadlaya digli mirifle aan aragno waayay meeshaas waxaan ka aragnay waxa galgaduud iyo dhulkan ka dagaalamayaba waa raxweyn waa ka iyagoo busukiyaal wata waxay leeyihiin mar dhow dhulkiini naga suga dhulkiyaa imaanayna marka waa ka way soo socdaan ciidamada nin walba dhulkiisuu yiri see weeye albaabadooday xidheen waxa weeye qof walba dhulkiisii marka waxaan ogaanay maantay bacdal 30 sano hawiye ciidanku watabar digli mirifle inuu ahaa waayo hooyooyin galgaduud jooga ee macnihii hawiye waxaa ilaaliya digli mirifle waa ka markaati adduunkii hal guri noqday waagii hore dadku waa la khaldi jiray dadkan tirada badan xoogga badan geesiinta ah macnihii libinta ay keenaan daarood intoona lagu dilaa been la sheegi jiray idaacadda daarood baan xoraynay saasaan yeelnay ha hadda ma fahmaysa farmaajana soo saaraan dhaan annagoon idin dayayna haddaad karti leedihiin annaga laakiin may dhiiggeenna ma ogolin jaranjar in laga dhig hadda waa kaa galgaduud iyo waxa ka dagaalamaya digli mirifla waa waxay leeyihin waa soo soconaa qodobkaas waa fahmnay marka damujididu waxaa ka sal ah inay taariikhdii khaldayaan inay wareereen maarso maa lagu jiraa hadda bisha maarso golihii wasiirada dhammaa waxay leeyihin bishii maarso 2023 maanta oo khamiis ah waxa weeye sidaasi sidaas ayaan ka doodnay waxaan maqli jiray waa waare qof wareeray waa waare waraare waraare damujidid marka waxay qaadayaan heestii waa ware waare waraare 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 mar qadar aad mar sacuudiga aad mar uganda aad mar etoobiya aad mar tanzaniya aad mar kenya aad mar eritrea aad mar turki aad mar talyaaniga aad hadda ma fahmaysaa intaan ku darnaa mar uk aad ha lagu dido mar maraykanka aad meel walba waa dawacadaasi ciyaysa oo jinku dardaray damujidid waxay haysa male dawacadaasi ciyayso oo jinku dardaray weeye jin baa dardaray he naalad baa ku degtay wax ma hayaan waxa weeye dabadooda afkooda uraay aan runtaan kuu sheegaa they have nothing waxay hayaan male marka soomaalidu ha ogaato ciidamadii imaaraadka $500 siinaynaa ay dhaheenna 100 ayaan idiin haynaa baa la yidhi waa haddii la helo
ciidamadii 280 ka ay qaadan jireen 80 waa laga gooyay kuwii 200 qaadanay 60 waa laga gooyay meeshaas maxaa ka soo socda $100 qofka rabin guriga hooyada ad mar dhaw waxba lama hayo ha marka anaga heesan hore uga sameeyna waxaan dhaanay macni iyadoo ever ever ku aadan tahay already ever ever ku aadan tahay ba ever ever hadda ku aadan tahay iyadoon macnihii halkii sano aanay buuxsan ever ever ku aadan tahay imey ayaa isoo wacay isagaan janis yar siinaya daqiiqadahan ahwada ku jiro waxa weeye damul jadiid nacalad baa ku degtay way wareereen waxa weeye xengooriyaad baa ka socda halo assalaamu calaykum wacalaykum assalaam seed u aragtaa hee seed u aragtaa wallaahi hortore hortore waa dhegeysanayay ninkii qoray waxaa u maleeyay maxuudiin darbi weyne u maleeyay maxuudiin darbi weyne ama cadaala u badi alcadaala ama mahad salaad marka muxuu ahayay dawa ujeeddaa ma taqaanaa xasan fashilu waay fashilu way dadka madaxtooyada soomaaliga af soomaaligan qoraya dowladnimo xaggey ka joogaan soomaali shukulkubankusomaliqoray ingiriiskana ka aragtay waaye lidmi waaye tanna waa ujeeddaa af soomaaligii marka waa soomaalihii ilaaha u maqan middeeda kale ngurweegi kaga diran yihin bano laakiin wax yar dad ku qala laakiin taxow telefoonka adoo u dhowaanaya dunidii oo dhan lacagtii way u diiday maanta ugu dambeysay reer yurub waxay dhaheen ilaahay amar dambe shilay idinma siinayno qadar uu u socda hadda wallahi hadda wax la yaab la waay 20 million horta maxaa lagu sameeyey diyaaradan ku raacay uu yidhi cajiib way marka 27 million diyaarad lagu raacay hal sano gudaheeda see camal waa wax la yaab la waa wax la yaab la ma taqaanaa nimanka inaha buluugala way yaabeen way yaabeenbe waxay dhaheen maya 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 27 million diyaarad haddii lagu raacay macquul maanay dhaheen hal sano gudeheeda marka adiga 27 million diyaarad lagu raacay suuragal ma tahay suurtagal ma ah ninkii sameeyey gaalka sameeyey waxay leeyihin diyaarada nin gaalka sameeyey waxay ku leeyihiin iyadaa ku raacnay marka nimanka ma taqaanaa inay fashilu waay ninkii guuta laadheysayna waxa waaye warkiisa waa cadaaday xataa nin aan jeclahay oo wargareene oo sana dhegeysanaya wuxuu yidhi ilkaba ma lahaba gaadcun waay hal iligu leeyahay sida ninkii oo hindiga ma xusutaasa xeroola hal iliguba leeyahay walaalka isaga aad iyo aad buu umahadsan yahay ugu dambeyntii shirar gooni gooni ah ayaa ka dhacaya magaalada muqdishow beesha mudulood shirar aan loo kala kicin ayay qabsanayaan kaaga sii daran shirarka meesha la dhigaayo abgaal iyo mudulood lama sheegaayo waa abgaal oo xamar gudaheeda tahriib ku shiraayo waay tuuganimo ku shiraayo hotel hebel iyo guri hebel lama oga maxay ka shiraayaan masiirkeenna waa kuu sheegay maahdaayaan soo galay way shirarkaasi yaa ka xun marka maad salaad iyo tiimkan ma ogola inay qarxiyaan ayaa laga baqaa hadday ogaadaan gobo maamul kale inay dhisaan ay rabaan xasan bay la dagaalamayaan waxay dhaheen xasan sheekh maxamuud iyo nimankan way isleeyihiin xataa nation link oo waxay isla leeyahay iyo hormowd xataa taleefanadaasi ma qaadanaynay dhaheen shirka intaan ku jirno turayay qaateen qaarkood si aan loo jaajuusin because labada shirkadoodba waxaa iska leydheen labadaasi sidaasi awgeed marka abgaal beelbeel buu u shiraayaa waxay leeyihiin sideed ahaanba nimay oo koonfurta soomaaliya ganacsiga waxaa ugu badan abgaal iyo raxweyn maantana cashuurtii 100%-a looga dhigay iyo cashuurtii 200-300 cidda hantideeda loo soo dhigtay waa abgaal iyo raxweyn hadda marka abgaal wuxuu leeyahay annaga dhawaaqnaye raxweynay tookadiini aayaddiina qaata waana runtood macnihii marka ganacsiga loo fiiriyo muqdishow number 1 dadka ma arkayse macnihii ka ganacsada oo ganacsiga ugu badan abgaal iyo raxweyn waay deegaanna iyagaa number 1 ah marka runta loo hadlo waay oo run ilaahay la sheego haddana cashuurta 100%-a dadka la dul saarayna waa iyaga muuse suudi muxuu yidhi or naga bogsi yiri bahasha anaa laygu soo socdaa markaan xataa nimankan marinaayay usoo socdaan naga bogsi uu yidhi xasan marka hadda wuxuu bilaabay iyo tiimkiisi in
dhulki dawladda uu iibiyo marka lacag lama hayo next month ma bixin kara xasan sheekh maxamuud aniga taasan ku cadeynaya warshada caanaha xasan sheekh maxamuud hadda uu gaday israa'iil uu ka gaday haddaa ogtiin haddii kale anaa idiin sheegaya halka loo yaqaano xooggi korontada eneye soo ma taqaanaan oo soomaali weyn ay lahayd iyadana wuu gaday goorta lagu wareejin doona ma ogi laakiin lacagta waa la kala shubtay labadaasi xarumood hadda waa la gaday warshadda caanaha soo kuma taallo aaggan ma arkaysa tribuunka marka laga yimaado way gadan tahay ama ogow ama ha ogaanin jiingadna uu ku wareejiyey xoogga korontada eneeye meeshii la dhihi jiray aagga xamarooyina meeshay tahay ma ogi iyadana waa u gatay xasan sheekh maxamuud iyo damujidiid way gateen mana dhaafayaan xarumaha saasay u iibsan doonaan maxaa yeelay beesa ma hayaan xasan marka waxay ka tahay haddaadan soo noqon horta kolley mar saddexaad ma soo noqonaysidi hadday kuu mari weyso ilaan one vote ma rabaan iyaga been bay ahayd one vote diktatoriyad bay doonayeen one vote hadday rabaan farmaajo markuu joogay ka ogolaan lahaayeen markaasay dheheen guulwadayaal buu meeluu daadin rabaa isagaa loogu ridi way diideen codadkan ay afduubi karaan ay u hanjabi karaan ay gadan karaan doorasho dadbanay qaateen now hadda marka ma arkayse macnihi one vote markuu masaajidka macnihi meesha waxaan dhahay su-aashaasi uu dhibsaday xasan in la weydiiyo kulankii dadweyne uu sheegay oo shaqaalihiisii meesha uu keenay waxa weeye wuxuu yidhi doorasho one vote baan aadaynaa 2026 dunida ayaa waxay tiri 2026 inta doorashadan xasan uusan ku imaanin kursiga 15 May ka horaa farmaajo option waxaa la siiyey ama soo noqo ama soo noqonin haddii one vote hadda hirgelin weydeen 2026 noo ballana hadda ka horaan life idinkula wadaagay marka dunida 2026 one vote aan rabnaa idhin tii uu maqashiinayay marka sidoo kale suuxisana wuxuu ku dhufanayay soomaalida laakiin annaga waa dhawaaqnay waxaan dhahnay xasan sheekh maxamuud one vote ma doonaayo qorshihiisa maba ahanbe one vote aan rabaa imaaraadana lacag isiinaya imaaraad qofkaa kabaha ka tala kabihiisa la fiiriyaa ma doorashu qabtaa sacuudi ma doorashu war macquul maahana idin dhahay mana doonayaan nimankan jabuuti shirkii ka dhacay oo ma arkayse gabadha laysku siiyey sheekadii urur soomaali in lasoo nooleeyo daarood iyo digil iyo mirifle iyo beesha shanaad iyo biyomaal iyo wixii la degan in cag iyo dardar laga dhigo boqolka sano ee soo socdaa macnihi shidaalladan inta la xaraashto war adduunka inta ka dhiman third citizens in laga dhigo dastuurka oo dhan la qalibo inta loo fariisto hal mar la yiraahdo qof aanan ahayn reer hebel kama noqon kara madaxweyne dalkan sheeko noocaasa macnihi ra-iisul wasaarahana waxaa iska leh macnihi isaaq annaga unbaa isku ceshanayna tiimkan urur soomaali sheeko noocaasaa la dejiyey aan ku dhahay laakiin wixii aan sheegaynay ma soo baxeen mise ma soo bixin gaalkacyo dhawaaqii ka yeeri ka waran dhawaaqaasi gaalkacyo ka hor xasan isagaa masaajid kaaga sheegay doorasho one vote 2013 diidnay uu ku yidhi puntland aan ka diidnay maxaa rabtaa marka ya doorasho one vote gobol hadday ka dhacdo xasan adigana qabaalaley ma diidi kartide ma rabahe way waariko waa dhammaystiray inaan burburino inaan tagnaana loo diidan yahay yidhi puntland inaan ka degno seminaaro aan geyno seminaarka waarikow uu puntland u geynaya muxuu yahay yacnii laga bilaabo caw bini aadanaan nahay muu dhihi rabaa seminaarka markuu tago see weeye markuu u tago ma wuxuu dhihi rabaa b s u markuu tago garowe laga bilaabo caawa bini aadanaan nahay muu dhihi rabaa inaan ogaano waay seminaarka uu waarikow geynayo puntland maxay tahay mise wuxuu dhihi rabaa aniga guriga xasan sheekh maxamuudaan ka adeegi jiray yaanyadaa la ii diri jiray waa laiga tirin jiray dadka guryaha idinka adeega yaanyada markaa u diraysaan si fiican isaga xisaaba xisaabta ha qaldina adoo mobeel fiirinaa yaanyada xisaabin xisaab qalad baa kaaga dhacaysa suugada way kaa xumaanaysaa saas muu u sheegi rabaa reer puntland jaamacadda b s u markuu seminaarka ugu qabanaya muxuu dhahaya hay ma wuxuu dhahaya barafaa la ii diri jiray markii macnihi haaf uu maqnaadana islaanta way canaanan jirtay odaygana macnihii way ugu dari jiray gabadhaa iga celin jirtay muu dhihi rabaa ee barafka puntland way kulushahay 6 bilood ma arkayse barafka markaad soo gadaan guryaha
هناك كينا معني هصوم رئيسنا موبايل كقصو الظاهرة مودها سيمينار نوعه جينا مرك هنا نوجان وايلن بوك سيمينار كبنتلان واركو جينا واركو حليه مشاريع جينينا سيمينار جينينا أفر بقوله ويلنا شغاليسينينا دارود ما أفر بقوله ويل كلي وكل دولة صومالية إن لقى شغاليسيو حديت لح كن أو شقالة أي جوجان دارود ما يقو كلا يعني سو شن قبيل بان دارود وينو كلا كن يهود دو حديت شن قبيل لا قيب سناي سو ماهن مركا أفر بقول أو دارود عن شقالة سينا يعني اللود دي ما حا شقالة سينا في اللذة بلو كن ربع حياي في اللذة محلنا أو دارود أكجرة فيري واركو جارسيا واركو في اللذة صوماليا أنا وأكون حجرة أنا كأجل في عم بي أنا مالين والبنك لا هذه مجالي كرتيد بي مالين والبنك وأريك أنا في اللذة كأجل في عم بي في اللذة مالين كستان جلاني وأكسر الحكادية مسؤولها وكنترولها وحي معنيه كجرة وحي كسر بحاجة حفيسية كله أنا كرمي ران كايا وأريك هو أديك في اللذة كرمي كوجود بيسارت همين كي دكيل أدو تهريب يسي وأريك هو صوف في اللذة كمان أنا عبسن إلهي يبان كقدر شيء دور بين هذا الأعتقد كسر عرتي مركز كدي بطل كلا أعتقد كسر عرتي نفط هذا أكو آمين ويسي والدلاء وال أوكي هذا المدور مركز جلبيس النفط إذا ويا بناي صوما هذا دين فيلهر جيسة مركز واريكا وو محب بنت أكو شيء جيسة دارات كأكل لاتي بين بشيء جيسة أنا ردك أكو شيء جاي ها هذا مفهوم جيسة واريكا وو وحوي جاي ملء واريكا وو عادي marka uu hadlaayana inuu weelay aad u maleysaa wariko aniga waa waalan tahay la ilaahay laakiin wariko iga waalan because indhaha mirrigu ka siyaa sidii qof lagu soo jirjiro oo kala qof jimca dhiman raba qamistii la soo durduraayo leeyahay xogo maartay marka uu hadlaayo indhihiina aqligiina antata siyaasad antatasha حتى في سيدي الدنيا وما هذلي كرو دنيا هذو هذلي ما قد نابوه سوري داية وقتها نوكلير سياسة ولا سو كله ورياه ورياه نهالير نه سياسة عن تتشا عن تتشا في صومالي غير واي شكله كبان في صومالي واي ورني من كان ميرو البيكو بعين ها هذا ما فهم يسا حسن شيخ محمود كل جيس جيروني مساجدكي ayo gantaal ka soo ridayaan isaga isku noqnoqonay isaga isduqeynay maanta dhan habadu rida isaga isku dhufanay oo isduqeynay maanta dhan liishank ninkaas ay leeyahay dal had difaac oo madaxweyne qaran system qaran oo dhan lagu difaacay hada jiyo maankaas isaga isduqeynay afar ila tan saac hada maanta qamis ma ahno caaw jumco nabi ku saliye baritoole waa sugeyna xasan masajidka ma ka wareegsan doona darbacadii dani kadib mise haddana masaajidkii uu qadiibka ka qaadan doona microfog baritoole ummadda soomaaliyeed ishaan ku hayn doonaa masaajidkaasi fadhi ku dirirka loo bedelay baytullaahi baytullaahi fadhi ku dirirka loo bedelay fiiri siyaasad been waay qaxbo waay been ayuu ilaahay gurigii ilaahay been uu ka sheegay gurigii ilaahay uma arkaysa gantaalo ka soo rakibanaya oo been ah bal xasan sheekh maxamuud baritoole masaajidka aan fiirino حفيز ملمية يسق، هني مدح تويدا أفيان ملمية أو على كار على كار أوي، على كار كي هذا كور مصر كنا قل أوي أوي وسيرك ورفافين تا أوي وسيرك ورفافين تيو أهارت داود أو اسمه أوي دولة أفيان إلى هيد وسير ورفافين بيل هيد حفيز إلى هيد مدح وينا هذو هذ لا يحط حفيز ولا يجي مساجد كور ركون طيبة مساجد كمحار نحن جاي 24/7 مساجدكو دادكا سو غوس غوسانايا مساجدكو بانكو سو افوفايا علمادة صوماليا دو حان شيغايا وإناد بيان كسو سارتان حسن شيخ محمود مساجدكا او كو دل ديلاي نكي مساجدكو لو صاب رون بموت مساجدكو نكي كو حارا رون كو كاتشا بكاس كاديدا نجاسا واي والا دقي كرا حاركا معني والا دقي كرا لكن نكان معني قريق الهي ما انتو دن بان افوفايا ما أنتوا ندبت كسوة ويرارها يكورن قريه إلهي بيت الله
نكاسي علموي علموي ما فضوك سو سارتان حسن شيخ محمود سودينت معني على علماء ورثة الأنبياء سو ما هين علماء سو دحالك النبي سو ما ودت ورعاوي علماء بيان كده علموي قبر ير هدي ماركي سبرانك أي سمين يسو وسو استاجيسان فيلم درب وحوي وسو استاجتين بيان بسو سارتين وعند هذا الفيلم كان وحاران فيلم كوحوي وحاجيلاي بعد عضيو ما أركي سحوال الله يرحوين إيوه معني بنادير إيوه أيه جلا ي يبقال ميام هذا بيلنا عاسة point five كي مركب وحنا نرجعه ده صوم مدنا مدحوينها الصومالية وأفر إلى بعدين صعدات مساجد معني بنك صو أفوفاية جرجي إلهي بيت الله إلى لذيسو علماء يسوي إذن كدش إذن كمسارنا ما حد وقى مسنتين مرك ilaan ilmaha waa anaanatan ilma yar oo macni nasiixa loo sheegi karo ba macni bayaana u soo saadhan soomaan war ninkan umada fasaadinaya baytullaahi wax kale u rogay ma ka qabtaan bayaana ka soo saadhan marka isku soo wada duub nimba wuxuu leeyahay mikrofoonka iska hagaaji mikrofoonkan uu hagaagsan yahay ee xasan sheekh maxamuud mikrofoonka ka qaada hagaaji dhe mikrofoonka meel qaldan buu mariyay mikrofoonka masajidka iskadig makaroofanka villa soomaaliya qabso dheh u sheeg sidaas ha hey makaroofankan u fiican yahay ilaahay ba maqlaayo malaa'igta maqlaysa sabca samaawada laga maqlaayo codkayga hada ma fahmaysa wallahi ilaahay uu maqlaayo wallahi wallahi billahi malaa'igta samadan 500 oo sano loo socdo codkayga ii ka koray 7 arlo iyo macni arshiga waa laga maqlaaya marka looma baana ma arkaysay qof isbaareysta codkayga inuu maqlo looma baana هدو سن ربين دقاء صوفو قشان كرا هذا ما فهم إيسا وشيك حسن شيخ محمود مساجد كو حاو كتير هذا هوا سقين ان كده مكروفا كان نظيف واي والله با هذا ما فهم إيسا دقو كاقر حنايا مكروفا كا والله با حسن شيخ محمود كقبت ماش والله ليال وقود ضبينتي أبقال بال بال بي أشرايان جوف جوف أشرايان ayuhuugay ka tashanayaan waxayna dhayn habar raweynay anaga idinka ugu badan ka soo dhalaalay dhayn ayadiin idinkuna ahay gabadhaasan chaani siinaya 2 daqiiqo kadibna magrib waa hello soo dhaw haa riyadano mi maqshayna adeer waa lagu maqlaaya si fiican kulle macnaha waxaad ka hadlaysaa ma ogi laakiin wax yar aniga i qusayo oo macnaha tolkayga beesh aan soo jeedo raxween qusayso ayaa waxa way inaan dhaxtaan aan ka dhigto soona koob magrib waa ah dhax okay okay mad badinaayo waa laba ma taqaan saddex kamid aan ku soo koobaya wareedano dad badan baa waxa ay soo share gareey video ma taqaan dhalinyaro raxween eh laga aruri meeshan oo ilaa ay galgaduud iyo ma taqaan ay sheeg buureed ilaa dhulkaasi dhulka habargudar ay ka dagaalamaan ay leeyihiin waxaan ka saarayna ma taqaan qoladaar maxay ahayd ay sheegay rumada nafta u keentay shabaab waxaan baaq dheer u diray qof kasto raxweyn in video aan u sheer gareeyay dad baan igu soo taagareey waxaan ab ma taqaan baaq dheer aan u dirayaa aan ku leeyahay cod dheer iyo cod gaaban ba beer weynta raxweyn meel kasto aad joogtiin darkiina xurees idinka baaxano galmudug xurees idinka baahan haddaad wax maqlaysiin haddaad wax fahmaysiin haddaad damiir wax intaan la ekata idin ku jiro galmudug ma taqaan xurees idinka ma baahan ul habargeder iyo dhul habiyo dhanba waxaa xurees idinka baahan ulkiina koofar gabad meel kasta ay raxweyn ay degan tahay hoyooyinkiina go'doon ku jiro waxaa xurees idinka baahan dalkiina dalkiina ku soo laabta wari amaanta markii ma taqaan ii sheeg macnaha shaatig dowladda lagu gashto oo lagu geeyo dhul habiyo leeyahay laguma dhahayo nin raxweyn baa dhulkaas soo huray maana waa bilibinta ayagaa sheegto maxaa ayaga loo keeni waaye iyadama ma taqaan hawiye maxaa loo keeni waaye ma taqaan dhul raxweyn si ay u xoreeyaan lama keeno maana waa idinkaan idin daad qureeya aad dhulkan hawiyaal idinku soo safeen shabaabka wax kusoo dhintana waa idinka wax sheegataa ma arkin wiilaa daraad hadda ma taqaan idinka diray hasan sheekh xataa wuu idin quuri waaye micnaha wuu idin quuri waaye warsaasay wax u dhanata wuu idin quuri macal siyaasiyiintooda macal madaxweynaha ugu weynaha waa idin quuri waayeen war xurees waxaa kaaga baahan hooyada go'doonka ka jirta xurees kaaga baahane nacla shaydaan ku yara kusoo laabta dhulkiin oo xuree al-shabaab ku xureysta aad baan ku salaamaa inaad intaasaan kusoo gabagabeynaa hadalkayga waaya gabadhaasi way mahadsan tahay aniguna hadda Mrs. Fartoon Ibrahim hadalkaygu hadal maba saari karo gabdhaha iyagu madaxay noo saaran yihiin
gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanba gub ah gubsana hablaha iyagu weeye barnaamijkan halkaas aan ku soo gabagabeyno dawladdi iyo tareenkeeda dhiiqadii rasmiga ahayd bay ku jirtaa dawladdu meesha ay maarkayse broosin ka dhigatana waan arki doonaa doonteeda ama markabkeeda baxa degaya hadda xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisi way wareersan yihiin soomaaliyey haddii hal hal dollar aad u ururinaysaan oo aad ku caawinaysaan dawladdiinni idinkay idin qusaysaa hal hal dollar ayay hadda rabaan in macni lagu taageero soomaali ay ku taageerto mushaarka ma dhiibi karaan si ay isaga dhiibaan marka haddaad diyaar u tihiin idinkaa sheegaya waan idin weydiinayaa soomaaliyey xasan sheekh maxamuud dowladdii soomaaliya qatar uu geliyey isagana qatar uu isgeliyey aniga kaftan ma ahan waxaan sheegayo macnihii dayn cafiskii iyo dowladdii nidaamkii ay ku socotay oo dhan qatar uu geliyey isagana qatar buu isgeliyey hadda dalkaa badbaado u baahan isaga inuu badbaado muhiim ma ahan laakiin dalkaa badbaado u baahan wallaahi ah dalka meel xun buu maraaya marka hal hal dollar ma ku taageeraysaan dowladdiinnii soomaaliya si loo badbaadiyo su-aashaasi iyada ah ayaan maarkaysa idin weydiinaya hal hal dollar ma ku taageeri kartaan oo ma siinaysaan dowladdiinni haa iyo maya ayaan idinka rabaa walaashaa iyada ah macnihi qadkay ku jirtaa ma hadli lahayd adigana waaya salaamullaahi walaashay qaali ah life aad ku jirtaa bakhri baa la ii joogaa laba daqiiqa maxaa ku daraysaa walaalo waxaan ku darayaa horta waa ku waayay lifekaaga adoo ka baxday oo marmar arkaa mar waa waayseen la ii weynin qofkii aniga arkaaba muuqaalkayga daawanaya xamar waxaa weeye waaba xaaladiisa naftiisaaba khatar gashee marka hadalka waa la diiday soo ma ogid marka fayrusaa la igu soo furay badan waa dareemi karaa wallaahi aadan kaa oga xumahay laakiin alxamdulilaahi hangaraar aluguma dhutiyo waxba kama qaadi karaan maxay ahayde maasha allah am idgo ingiriiski wuxuu yihi am idgadiibay lugaha kula jiraan waana ku faraxsanahay inay dhiiqada lugaha kula jiraan laakiin erigaan usoo galay aniga hadda waxa waaye oon kuusoo wacay muhiimadayda ma xabab igama gelin waxay dhiiqo kula jirayaan iyo wixii kala burburaayo iyo wixii degaayo waxaan leeyahay allah u siyaadi doontana hasii degto si fiican dhulka salka webiga salka badda ha u tagtaan leeyahay waaba ku faraxsanahay dhibaatadooda laakiin waxa qatar ku jira soomaan hadda hal hal dollar in lagu taageero soomaan dowladda si dalka loo badbaadiyo ina aabow hal dollar iyo nus dollar midna ku taageeri mahayo dalbaa iga maqan oo halkaa iga jiree dadba igama jiro haddaan runta kuu sheego qalbigayga dhan baaba ka madoobaaday boqolaal aniga ilamida ama kumanaal ilamidana sidaasoo kaleeto weeye marka dalbaa naga maqan ee dad meesha nagama joogo hal dollar aad sheegaysa half dollarna ma siinayno kuwana keliyaha lagala baxayo oo maxay ahayde waxaan ka naxsanahay maxay ahayde doqonnimada iyo maskax la-aanta madax madaxa isugu tuuraayo sidii maxay ahayde lax madaxa abriiq la gelayso oo kaleeto dowladaha meesha meelun dowlada ku jartae idinka la qoray ashal waxaan dhegaysanaya sergeal kasoo hadlaayo maxay ahayde uganda oo raxaweyn sheeganay kole hadday rabaan way isbeen fartiimido rabaan karaan oo waayo dadkaani lama gaara sirtooda waa dad aad u dhib badan marka lanku wali la erey sokoro ka dhiidi sokoraha kaboodi dhiikaraha kaboodi asagiibaa isduqaynayo saadda sheegaysayo asagaa isduqaynayo waana wuxuu leeyahay anaha kasoo jeedo xudur iyo magaaladii kasoo jeedo waxaan maqli jiray gudinay imaada goosen haddaan gobolka ay kugu jiray kii wasiir ku sheega ahay awalba kaas wuxuu caloosha u shaqaystay wuxuu yidhi haa ninkan waa la baarahay markuu dhintay waa been wiilashanada kulligood saasaa beerka looga wada baxaa gabdhahanaga waa la jiidaa waa la dilaa annaga waxa weeye dulanka iyo nagu hayaan haddaba kuwa maxay ahayde ceelasha biyaha waa kuwaa dawlashanada yar lagu leynaayo maalin kasta dhibaatadaasay nala dultaagan yihiin oo nala hortaagan yihiin oo nagu samaynayaan hadda in adeertayda hadlaysay ka hadlaysay galmudug bal maxaa galmudug geeyay faruuray maxaa kuu geeyay fadul bal maxaa galmudug ay kala doonay war dowlad ma jirto laysku haleeyo oo ciidan aad u noqotaane 10 jeer baa laydiin sheegaye meesha kasoo taga waddankiina iyo gobolkiina xoreysta al-shabaab iska dulqaada beerihiina fasha idinkaa madaxtooye isugu filan madaxtooyadiina iyo madaxdiina taageera isku xirnaada hays oysa ahayn sidaasaad ku jiraysaan saasay noo ahaanaysaa bay tiri naagti maxay eede riwaayadda dhigaysa saasay inoo ahaa saasay idiin ahaanaysaa weligiin kama baxaysaan haddaad meel xoreysidood ayaga ula dagaalantiinna waa dilanta ammaan malihid dhabarkay kaa tooganayaan way ku caayayaan gabadhiinay dilayaan aday ku dilayan waxba kuma samay asaxaan kuu samayn mahayaan
maanta waxaan maraynaa heeray dhahan xayday maylan baan iska wada xaadirineyna halkaas ilaahay baan gaarsiiyay laakiin ina isku xirnaano xukun fiican ama maxayday madax fiican haysano ayaan ku gaarnay mar naga la faani jiray baa jirtay marka waxaan leeyahay dadkayga reer maylan koonfur galbeed 98 nooc walba jireer iyo jileecooda wabiyada kuwa dego meel kasta dega war isku xirnaado oo ahaada noqda waad noqon kartaane dowlad noqda waa atihiine hore isku qaada oo meelaha ku kala qalaabintiino meel idin adeegsanahay kasoo taga idin leeyahay oo kasoo laabta ani gabadhii hadalkeeda walaashay hadalkeeda iga horeysaan ku raacsanahay intaasaan usoo wactamay waa ku maasanta adiguna la su-aal haddaan ku weydiiyo wiilasha waa soo soconaa bay dhaheen marka inay wax fahmeen ma moodaa wiilasha galmudug la geeyey wallaahi wax badan wacyigelintii iyo xukunkii oo noo wanaagsanaaday iyo maxayda hormarka aan samaynayno wax badan ayaa noo hagaagaan leeyahay wax yar baa noo dhiman inta yaroo noo dhiman waxaweyepuntland macnihii ciidamadeeda galgaduud iyo macnihii kuma dhammaadaan digli mirifleklii inay ku dhammaadaan sax miya puntland ciidan oga dhinto waddan kale ama gobol kale ama xamar ama ciidan oga dhinto maalintii cabdillaahi yuusuf uu joogay baa ugu dambeysay odagaasayn ilaalinayeen maalintaasa ugu dambeysay kabacdi wax oga dhintay ma jirin hadda dowladdiin dhacday markay joogtayna oo ka horreysay midaan dhiiqo ka horreysayna wax yar bay maxay ahday ciidamada way ku jireen wayna tababareen markay tababartaana gobolkooday aadayeen cid xitaa ogeyd ma leh kuwii hadda laga keenay maxay ahday ii sheeg casmara laga keenay jaa way tageen waxay tageen waddankoodii gobolkoodii ka digaalamay waa kuwa ka horeynaya xasan sheekh masaajidka uu kasoo dhawaaqay ra-iisul wasaarihii sidoo kale laakiin dani wuu jawaabay iyo puntland jawaabtii kadibna waa loo jawaabi la-yahay saad u aragtaa ma jawaabi karaanoo waxay ku jawaabaan bay sahaysan waayo waxaa la yidhi gardarada ninka waxaa la yidhi libaaxa ninka galay iyo ninka galaday wuu og yahay labada wuu kala og yahay waa dadka soomaaliyeed miyiga libaaxa markay dilayaan qofka xabada ku rida libaaxa wuu og yahay marka way og yihiin dekanada ay galeen horeyna hadda u galeen haddana ay galayaan bay og yihiin reeraha meesha ka taliyo oo madaxtooyada jooga ani waxaan idhahaa madaxtooyadii maxay ahayday hiraab lamba idhahaa ama maxay ahayday muuse jaane marka madaxtooyada dadka nimanka jooga oo isku bahaystay halkaasi oo dowladda keligood la wareegay dowladnimada sheeganahay way og yihiin inay wax dembi galeen dembiga ay galeenna waxay ahayd inay dhaheen ereyga ahaa 24 sano ayay soo jirtee 24 saac baan ku burburinaynaa sheekada waan ku burburinaynaa bay ahayde waad ku burburaysaan ma ahayn waa inay fahmaan waxaan rajaynayaa seerland seeweyeland waxaan u malaynayaa oon ogahay waxaan halkaa ku fadhiyaan ogahay saaxiibo badan oo aan leeyahay ayaa ka mid ah waxaan ogahay inay iska celin karaan waana iska celiyeen iska celiyaan lay halkaas ogahaya waadna ku mahadsantihiin waxaan leeyahay danina waaba saa rabay halkaa waa saa rabay meeshaa rabay rob igu da-ay waaba sida a rabay halka arabay taagan tahay waana saas halka ka wad baan leeyahay adaaba noqonaysa farmaajihii labaad waan taageersanay baan leeyahay ma garad aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi macnihii dhegaystayaasha daawadayaasha ka midka ah kana mid ah gabdhaha maskaxdooda xorowday ee maylan walaashay ah waan idiin mahadnaqayaa maqrib wanaagsan dhiiqadii rasmiga ah hadda marka lagu jiraa digo im in digo uu yidhi ingiriiska wallahi ingiriiska yaawel warku waana dhiiqa igelin u yidhi layga raali ada raxweynaya im in digo im sorry im sorry im in digo im in digo now dhiiqadii ayaa dhiiqa ku jirta marka dhiiqada xaggee ka timaaday the digo is in digo the digo is in real digo dhiiqadii rasmi ayay ku jirtaa hadda dooxaan eegi doonaa cali balcada wuu joogaa kaaga sii daran cali balcad wuu tegay markaan dhahay lifeka aan ka sheegay wafdigiisu wuu hormaray aan dhahay lifeka markaan ka baxay kadibay soo saareen war nimanka anaga fiirsadaan bay leen macnihii mar haddii macalinka lugayo uu sheegay maxaa laga qarira markaasi sawirka s n t v soo saaray waa lai soo diray screenshot ka hor ma soo saarin yaa markaan live ka sheegay kadibay soo saareen marka digo is in the real digo af soomaaligana shokolokobangush af ingiriisiga let me explain im in digo im in digo muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato dooxa ii geeya qadarna ii geeya farmaajo ii geeya faaad yaasiin ii geeya lafta gareen ii geeya ciyaarta meeshaasay maraysa waxay ku dhammaato aragaane muuqaalkan muuqaalka xiga kor firdowsa